jaalle xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaruhu xalay ta magacaabay ra'iisul wasaare waxa weeye maxamed xuseen rooble waxa ka soo dhex mooday cumar cali rooble oo markaas loo magacaabay wasiirka diinta ee waqafta oo markaasi waxa weeye la siiyay ahlus sunna wal jamaaca dabcan dadka mudnaa wixii waxaad ogtihiin in muddo dheerba xilka ay qaadanhayeen isla markaana wasaaradda diinta ee waqafta ay gacanta ku hayeen wahaabiyada iminka gacantooda laga soo saaray waxaana loo magacaabay nin ka tirsan ahlus sunna wal jamaaca dadkeena caadiga ah islaamka ee soomaalida taqaaniin cumar cali rooble iminka wasiirka diinta iyo waqafta weeye jaalle waa ninkaad arkaysaan waa nin dhallinyaro ah jaalleyaal waana mudan yahay xilkakan in garanaysaa wahaabiyada xilkaa laga fogeyn aad baa usalweyne waxaa arkanaysaa cali oo markaasi waxa weeye cumar cali rooble oo markaasi la sawiran cismaan xidig oo aad garanaysaan oo wadaad weyn ahoo ma garanaysaa ahlu sunna wal jamaaca caalim ah oo faqiih ah oo kutubo fara badan uu leeyahay cismaan xidig waa sheekh cismaan xidig jaalleyaal marka ninkaas ayaa xilka loo magacaabay aad baa loo soo dhaweynhayaa guud ahaan dadku aad bay magaraas isugu hambalyeyeen guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel uma joogaanba sababtoo ah xilkaasi waa xil muhiim ah aadna u wanaagsan marka laga hadlayo diinta sababtoo diinta dadku wax lagu qaldahay weeye kuwa wax lagu argagelinahayo dadka lagu dhibaatayay waa madhabka wahaabiga ah marka sidaa daraaddeed in diinta iyo magaranaysaay diinta islaamka maamulkeeda loo daayay ahlu sunna wal jamaaca dadka ugu faraha badan ee 95% muslimiinta soomaaliyeed ahlu sunna wal jamaaca weeye ahlu tasawuf ah magaranaysa marka in ayadu bulshada ku matalaan arrimaha diinta oo wasaaradda diinta iyo ooqaafta ay mar walba gacanta ku hayaan waa arrin mudan waana ku bogaadinaynaa madaxweynahaanu ku bogaadinaynaa maxamed cabdullahi farmaajo ra'iisul wasaaraha kan magaranaysaa magacaabay maxamed xuseen rooble aanu ku bogaadinaynaa waxaan leenaa waa mahadsan tihiin inaad garateen isla markaana si bulshada soomaaliyeed ay uga badbaado argagixisada iyo qaraxyada iyo balaayadaas oo dhan waa in wahaabiyada laga fogeeyaa sidaa daraaddeed in markaasi wasiir aad u soo magacaabdaan ahlu sunna wal jamaaca qof ka tirsan oo mabda'i wanaagsanaa diintii aanu wanaagsaneed oo aanu ku dhalanay anagu tan iyo aabada islaam aanu soo ahayn marka in waxa weeye wasaaradda diinta ee waqafta gacantii magaranaysaa beri horeba ay ahayd inay ku jirto marka horena ay ku jiri jirtay gacantii mudneyd inaad ku soo celiseen wasiir laga dhigin ahlu sunna wal jamaaca ka tirsan ayaa ta waxa sida weyn loo soo dhaweynahayo waana ku faraxsannahay guud ahaan waxa weeye dowladda tan tilaabada ay qaaday waxay ku helaysaa taageerayaal fara badan oo marka hore aysa haysan ay iminka ku helaysaa sababtuna waxa weeye waxa aad garateen in dowgii aad ka hallowdeen oo marka hore aad ka leexteen in iminka aad toosisaan oo hagaajisaan marka madaxweynaha ra'iisul wasaaruhuna ku ammaanan yihiin bulshada soomaaliyeed meel walbay joogaanna magaranaysaa way taabacsan yihiin in wasiirka diinta oo qaafta wasiirka diinta oo qaafka iminka jooga wuxuu u dhigmaa wasiiradii waaweynaa arrimaha gudaha iyo maaliyadda u dhigmaa sababtoo arrimaha diinta meesha wax laga habeynahayo weye waa meesha ay tahay dadka in laga towjiihiyo laga hanuuniyo laga toosiyo isla markaana fakarkan argagixisada ku dhisanay wahaabiyada in la fogeeyo oo magaranaysaa laga riixo nidaamka siyaasadeed iyo midda diiniga ah intaba ayaanu qabnaa waanu soo dhaweynaynaa dabcan waxaanu saalo soo qaadan karanaa waddanka maleysiya lagama ogolo wahaabiyada sababtoo fakirka argagixisada ee balaayada ascuudi ka soo bilaabay sacuudi un buu ka jira caalamka lu iska diiday soomaaliya waa ku socotay dadka soomaaliyeed dowladda iyo nidaamku inay fahmaan madhab annaga aana lahayn iyo wax aana lahayn in nalo keena oo sacuudi laga soo waarida qaadan mayno anaga tadi aabi islaam aannahay islaamka aanaha islaam ahayn aqbali mayno dadku waxaa laraa waxiyo inay ahaadaan tan iyo aabi waxaanu ahayn awowyaasheen abkoyn iyo abkoodba islaamaan ahayn islaam cusub argagixiso ku dhisan oo alqaacida iyo isis iyo daalibaan iyo booko xaaraam iyo shabaab iyo iltixaad iyo ictisaam waxaasoo dhan yihiin waa wahaabiyo waxu argagax geliyo ee wax qarxiya ee dhibaatay waa wahaabiyo marka wasaaradda arrimaha diinta in iminka laga soo fogeeyo oo qof ka tirsan ahlu sunna wal jamaaca loo magacaabo wax weyn weeyey waa arrinaan soo dhaweyneyno waa arrin bogaadin mudan guud ahaan ummadda soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa in wasiirkaas lala shaqeeyo isla markaana dadku ay muujiyaan sida ay u taabacsan yihiin wasiirka cusub ee diinta iyo waqafta ee markaasi waxweye la magacaabay mudane wasiir waxaanu ku leenahay hambalyo hambalyo ayaanu ku leenahay waanu ku faraxsannahay in ahlu sunna wal jamaaca qof ah oo nadiif ah oo soomaalihi oo diinteenni asalka ahayde suufiyada haystaay laga dhigo wasiir soo jeedinayn sidoo kale waxaan u baaqaynaa maamulka somaliland wasiirka diinta iyo waqafta waan ognahay qaliil ninka la yidhaha sheekh qaliil ninka la yidhaahday inuu yahay nin ictisaam ka tirsan iltixaadna ahaa jiray wahaabi argagixisaan u yahay iyaguna waxaan rajeynaynaa in wasiirkooda waxweye somaliland hageysa joogaahi muuse bixi uu bedelo oo nin nadiifo ahlu sunna wal jamaaca laga dhigo ayaanu soo jeedinayna bulshada soomaaliyeed waa inay ka digtoonaataa argagixisada wahaabiyada meel walbay joogaan jaale axmed tooyo weeye oo siira kooban usoo galay isla markaana wasiirka tilmaamahayay bogaadinahay wasiirka ku faraxsan tilmaamahay in ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto ay faraxsan yihiin wasiirkan waxaan leenaa shaqadaada wado hore u soco mudana wasiir magaranaysa waa ku hambalyeynaynaa waanu ku bogaadinaynaa dowladdeena laftigeeda ayaan leennaa way ku mahadsan tahay inay saxday
في دينته وماشي ضد كل جسح حي إن ما كانش هي دينية ذا التوسيو ومذهب أهل السنة والجماعة أهل الدرقها وأنا وأن كل هالناي أبكني أبكي شبه أشياء حيين إيه وناسنا إن مركز الدين الله تريه أي تعي دولي هران أيو تريجين لكن وأيه دم الضوء كهالاوض حلق الشريف كي حسن شط ضوء أدو هالاوض دولي هران حسن على غيرنا وأو إذا أي اعتسام أسكمة منون هاي على يتون الحال ورك وقابل ويه هران قليل ماله أنا دادو دبديل لقبي مكرنا سوي حروان اللوبينا وسيرك لما جاء عبي دولي دو كم حسن ده ومن يقول رئيسه أنا عن دولي ده تاني عن حلقة كنت صوف رئيسه عن أمان هاي ولا هاي ويكون بس يوات اللعبة ونحسن هر الوقت برجدين يدو وأهم أساسية ومهمة وماشي كده على قصية كرال ويلك وحق الحين هاي إيه وحق الحين مساجد كلا قصة تري يو حق الوصول شوي ماشي الله وشوي كرا هاي إيه وحلاقي هاي جي كرا هاي لقى نبدأ كرا هاي وسارد أهم دين دوي وعن قالوا سو جينا هاي وسارد أهم دين الدغل جيدا يلعب كوب حي لا كورنيو إن سلام ركعنا على قرط وسارد أهم دين يوقفت إني تاي وسارد مهمة وأمان كلا لك عشان كرا هاي وسارد أمان كي أهم جودها يلعب على جلنا كعشان لك مثل مده وإلا جليا وسارد الدين توقفت وفكر كشاب كنت قال لهم أرجع سوي فكر لمده اللي جورجي dowladda federaalka ay imi joogto naasantahay madaxweynaha rasuul markaan ku celcelinay sababtoo ah waa ku wax wax lagu farxay in wasiir loo magacaabo sunnaba jamaa Soomaaliland oo walaalahan ah oo deegaanka joog waxaan ugu baaqayna argagixisada dadka yaqaanana dadka soo gubtaan dadka dhibaateeyeen oo maxkamadihii iyo ilaa imika ay qarxay la daba joogana shabaab iyo balaayada soo dhimko furto ka wadataan anaga maadaama aan way aragnahay oo soo aragnay idinku anaga lagu tusaale qaata oo arintaas jaalayaal ka digtoonaada ka hortaga wasiirka asisteen ahlan dhawaan kale ihtisaam oo qadiir waa ogna inuu ihtisaam yahay iltixaad haajiri wahaab yahay inaad ka qaadaan in xusnaa Soomaaliland u magacaabaan warjeenina idinkuna dabki aanu ku gubanay dabki aanu ku gubanay garta oo wax aan garanaysa ka caawinayno dhibaatooyinka nagu hayaay ka hortaga maanta aad leedahay inaad ka gaartaan xilka ka wareejiya iskana jira wahaabiyada tirada badan ee xoolaha ee hantidan ka sameeyay Soomaaliland joog waa ku baaqaya dhowr jeer Norger, makanya saya orang kuil elnya. Sebab tu dah gagal iwalah hanya dah Somalia mana. Inan bed bednu, saya ujilah. Yang ujilah mera lebih kuil bed bednu. Nampak hebat. Mana saya kata. Makanya dulu tu bukan beli ni nak. Mungkin aku sihir. Syakat ada siwa, gulaisu. Ayam kulan. Inta ni dia bukan mendoan Ahmad Tuyui. Oh, hari ini nusul kali ini anu mujunu. Sebab aku faham sana ini nengkan lama gawe sihir yang rimah. Dinta itu kafsa. Ya, lusun berjamaah. أنت عندما كل بدونه أحمد تويوبي واحد على سيدة ينبت قليل جاليال